dad ballaran oo si heer sala loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London xafladaas oo lagu soo dhaweeyay marwada koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland marwo Amina Waris xafladan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah ururada haweenka ee jahliyadda reer Soomaaliland ee UK xafladaas waxaa ka soo qayb galay haween aad u tiro badan iyo qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada London ku nool kuna soo bandhigay farshaxan aad u qurux badan iyo heeso wadaniya sharaf kale caawa isugu timid madashan lagu soo dhaweynayo Aamina Sheikh Maxamed Jirde oo ah marwada koowaad ee Soomaaliland waxa halkaasii hadal kooban ka soo jeedisay Saada Cabdi Kooshin oo ku hadlaysay magaca ururada haweenka isla markaana ah madaxa gudoomiyaha ururka marwo hadaladeedii waxa kamid ah Maana Rahim وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحن هل كان كسلام يا تدوينها شرفت له يا هل كان سبويني يا عاو وي من مناسبة مرودة جمهورية سومان لاند فيس ليديكا من ورس لوقا بنقابيي وحن مهدنق وحلين يا مروين كرر يوكا يسوى أتشيبي دعوتي أنو في دنيا كالات ماتكا يماتين intaas waa mahadnaq ay dadka xafladda yimi ugu dambeyn waxa hadal mahadnaq ah ka jeedisay marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwo Aamina Waris hadaladeedina waxa ka mid ah banka magaalada London ee reer Soomaaliland waxaan kala salaamayaa fanaaniinta qaranka ee runtu siday tahay qiimahooda iyo qaayahooda aan la dhameyn karin ee aad iyo aad mahadnaqa kulligeenba inoogaga filan ee muwaadiniinta ee halkan jooga. Waxaan salaamayaa saxaafadda oo iyaguna halkan jooga oo mar walba dalka wanaagiisa iyo aayihiisa ka talaya. Salaanta kabacdi waxaan runtii u kacay inaan idin salaamo sababtoo ay tahay warar fara badan oo isku keensay gani ma jiraan iminka thanks to warbaahinta sharafta leh reer Soomaaliland ee maanta inoo kala waranta iyo telefoonada iyo emailada iyo internetka de runtii wax isku keensay gani ma jiraan laakiin bushaarada kaliya idin sheegaya waxa weeye dalkeenii inkastoo anagu iminka laba wiik ka soo sokeynay inuu nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ku jiro roobkii deyrtuna u daay intii aanan soo bixin waftigii madaxweynaha ee gobollada Soomaaliland badankooda soo martay waan raacay tuulo kasta magaalo kasta ilaa Sool Sanaag Togdheer ayaanu maray galbeedkana markii hore la tagay runtu siday tahay nabadgelya dhulka taala barwaaqa taala dadkii oo wax qabsanaya oo iskalsooni dareemay baa taala dadkiina halkan joogana cid idin mahadnaqi kartaa ma jirto wadanka dadka dhisay dadka wuxuu tara dadka biiliya dadka jaamacadaha dhisa dadka wadooyinka wax ka tara dadka cusbitaalada ka dhisa waxa weeye qurbajooga reer Soomaaliland Londonna meel gaara ayay kaga taala aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa ilaahay ha idin daayo ilaahay ha idin dhowro dalkiina waa u dadaashaan dadaalkan halkaa ka sii wada baanu idin leenahay intaa